وحنهاي وهديقة دكسية دا وحنهاي وندى معلقة واجي بريبا أو بحلقة وراب شو واجي بريبا أو بحلقة وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجب كيس وحنبار واجب كيس وهسنينو. بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونكسن داود يالميل كستو أدجوكتان برنامج كي وحبر الشدة أونلاين كا أيات كلا سعودان تان شانل كسخا ودين إيو فيوجر كي تي أم برامري سكول لابد شانل با ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda primary iyo ardayda Soomaaliland ee ka dhamaan cid ka soo afka Soomaaliga waxa cid kasto cilmiga rabta ay way kala socon karta free baad u tihiin waa channelka Saxaawdiin iyo Future KJ Primary School fadlan hadii ay tahay marka kugu horeysay nagu soo biirto si aad u hesho subscribe like iyo share ama meesha asaanka u bedel cadaan ama meesha guduudka u bedel asaan waa walaalkiina Dr. Saxaawdiin Rahman Rahim waxa kala rabnaa inaan idin sheego dhammaan maadooyinka iskuulka Future Primary KJ aad ka dhigan jirteen ayaa dhammaantood ka heli doontaan si joogto ah maalin kasta xisadaha aad qaadan jirteen dhammaantood waad ka helaysaan each science iyo macallin kasta oo idin muuqan doono meel kasta aad joogtiin waxaan leenahay horumar wanaagsan cilmi wanaagsan channelkan Saxaawdiin wuxuu aalaaba raali ka yahay amuu idin soo gudbinaya horumar cilmiyeed iyo waxbarasho iyo wax faa'iido leh ha moogaanina inaad casaanka ubadashan cadanka labada channel aan ku ciliyad kala socdaantaan waa Future KJ Primary School iyo Saxaawdiin channel labadaas ayaa xaq iyo xuduud u leh waad maasantii Soomaali waa walaalkiina Saxaawdiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim anigu ah Mahdi Nuur Abdullahi waxaan idin dhigi doonaa maadada socialka waxaan halkan ku qaadan doonaa markaasii socialka maadada socialka ee grade ka ama fasalka 4aad way dugsiga waa Future Primary School way chapter-ka aynu soo dhiganay ee aynu imkana ku jirnaa waxa weeye the regions of Somaliland gobolada Somaliland waxaan ka maraynay qaybta T oo ahayd weather and climate cimilada goored iyo cimilada waxaan maanta ka sii dhigan doonaa qaybta saddexaad oo ah sideeba loo cabiraa xadiga roob ee cirka ka soo daaya ama sideeba loo cabiraa roobka aynu ku horeyno bal weeda waa maxay waa cimilo goored waa jawiga maalinta lagu jiro siduu yahay ma kulayl baa maanta ma qabow baa ma daruuro jira mise roob baa jira mise dabaylo waa climate-na waxa weeye celceliska xaaladaha cimilo ee gobolleedahay muddo dheer waaye haddaba waxa leenahay sidee baa loo cabiraa roobka waxaynu isticmaalnaa qalab la yiraahdo rain gauge roob beeg si aynu ogaano xadiga roob ee meel ku soo daaya ama goob waayahay rain gauge-ku waa roob beeg way naga halkan ku soo sawirnay kani waa funnel waa masaf kana waxa weeye quraaradii weelka ku dhex jirtay cabiraayu leeyahay waana inches waxa la qaadanaya hal beega la qaato marka roobka la cabiray waxa la yiraahdaa millimeter waaye qalabkan waxa la dhigaa outside dibadda oo guri hoostiisa lama dhigi karo waayo ma ogaanayno roobku siduu soo daayo haddaynu hoos dhigno guri ama mijaroor hoostii haddaynu mijaroor hoos dhignana waa u buuxsamaya markaba haddaba waayahay waxaan leenahay markaasi waaye how rainfall sideeba roobka is measure loo cabiraa waaye we use waxaynu isticmaalnaa a rain gauge roob beeg waaye to measure si aynu cabirno rainfall roobka the rain gauge roob beegta is kept waxaa la dhigaa outside dibadda oo ah in an open place goob hawada u furan the rainfall waaye the rain roobku falls into waxa uu ku soo daa the rain gauge roob beegta the amount xadiga of rain roob which has of fell so that in one day maalin is measured waa la cabiraa aan written down waana la diiwaan geliyaa after many years sanado badan kadib we can find out waxaynu ogaan karnaa
What we had the average amount of Eliska Marcus had the year of rain rob where he for each month a bill castai hashay where in that place scope tassi. Had the average of Eliska rainfall rob in Berbera, Magala, Berbera, Magala, Havet, Berberu. In 1 year, Halsano is about Riasahanu Haugada, Illa, 2 inches, Lava inch. Way, we had the earlier. The average rainfall, Al Eliska Robka, I have shot Gebile, Magala, the Gebile. In 1 year, Halsano is about Haugada, Illa, 25 inches, Illa, Shania, Lava, 10 inch, Ayugada. Way, Labadan, Magala, Waikala, Rob, Badanayan. Way, Berberno, and Magala, Havet. Magala Xeebeed dana inta badan waxa lagu yaqaan in roobkoodu yar yahay halka markaasii Gabile ay tahay waayahay hinterland oo aanay yadu xeeb ahayn arday maanta 10keenii fasalka 4aad waxa uu noogu joogaya halkaas insha Allah xisada dambe ayaan ku mid doona halkaas aanaydu kala socon doontaan wixii 10ra wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.